maantay waa maalin farxadeed waxaan leenahay ilaah baa mahadle oo hawshii muddada isbuuc ahayd noo soo socotay ee itixaankii qaranka inay noogu soo dhammaadeen ama uu noogu soo dhammaaday maanta uu noogu gabagababay si nabadgelya waxaan uga mahadcelinaynaa waalidiinta soomaaliyeed ee runtii wacyigelin fiican iyo barbaarin wanaagsan soo siiyey ilmihii ama ardayda soomaaliyeed iyo xaafada ay ka soo baxayeen runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaa kaloon u mahadcelinaynaa cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay hadday amniga ahayd iyo haddii ay ahayd wacyigelinta caruurta ama ilmaha itixaanka galayay iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna si wanaagsan u qaabaysay oo u dejisay nidaam ama habraacyo wanaagsan oo ay marayeen ardayda soomaaliyeed ciidamada amniguna ay ku shaqaynayeen runtii waxaan leenahay guul wanaagsan ayaynu gaadhnay farxad iyo reyrayn baynu maanta ku jirnaa maalmaha ka dambeeya iyo maaragtay itixaanaadka inoo soo socda inoo iman doonana tan itixaankan maanta inaga gabagabobay wixii aynu ka barannay ayaan ku dhaqi doonaa haddii allaydmo haddii ay wasaaradda tahay iyo hadday tahay ciidamada amniga intuba runtii iskaashiga dowladnimadu guul ayuu horseedaa markii la kaashado shacabka soomaaliyeed iyo isku tashiga ay isku tashanayaan hay-adaha amnigu intuba waxaan maantay waxaa maanta inoo gabagabobay itixaankii oo gobollada dalka iyo caasimadda intaba isku mid iyo isku waqti iyo waqtigii loo asteeyey ku soo gabagaboobay inuu si nabada ku soo hoydana waan rajaynaynaa oo ku soo maaragtay uu ku soo dhammaado oo ku soo galbado waan rajaynaynaa iyadana intaasaa noo dhiman inta ay noo dhiman tahay intaasina waan taagnaanaynaa haddii allaydmo oo uu soo xaroonayo itixaanka gobollada ku maqan inta itixaanku uu socday waxyaabihii aan ka barannay maaragtay ama shaqooyinkii la qabtay wax ciladihii ama waxyaabihii soo noqnoqday ee aanu ka barannay waxaa ka mid ahaa habraacyadii iyo nidaamkii loo dejiyey dad dhallinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jira oo isku dayaya inay marin habaabiyaan oo hay-adaha amniga iyo wasaaradda dhexdooda ay ka kalluumaystaan ay wax aan sax ahayn ama aan u fiicnayn qarannimada iyo jiritaanka dhallinyarada iyo ummadda soomaaliyeed intaba inay sameeyaan dhammaantood intii badnayd hay-adaha amnigu gacantay ku dhigeen ciidanka booliisku maaragtay dadaal badan buu sameeyey isagoo kaashanaya howlwadeennada iyo wasaaradda amniga iyo ciidamada kaleba dhammaan dadkii falkaas ku kacay hadday sameynayeen fal qish inay helaan maaragtay itixaanaadkii inay helaan oy farsamo ay ku helaan iyo hadday brobagaanda ahayd ay ka sameynayeen maaragtay itixaanka dhexdiisa intaba dhammaantood tallaaba laga qaaday waxayna ku jiraan xarumaha xabsi ku-haynta ama xarumaha ciidanka booliiska waxaanuna horkeeni doonaa haddii alaydmo sharcigaan horgeyn doonaa haddii alaydmo qof walbana waxaa lagu qaadi doonaa ama lagu sharciga lagu horgeyn doonaa waxa inta asagu uu geystay keliya ayaa lagu horgeyn doonaa haddii alaydmo tallaabaana laga qaadayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guul iyo barwaaqan idiin rajaynayaa waxaan rabaa inaan ku daro itixaanaadkan maantay inoo dhammaaday ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad ardayda ka gashay ciidanka booliiska soomaaliyeed ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno oonu jaamacad afar sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno annaguna aanu ka bixinno isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waanu insoo dhoweynaynaa